وحين الجيلالة عد عيد واي آد أكلوشة هن لوشة داد كاريرميغة آه سيقار أي سامين دين عيب بدن له أي قول له دهي حالكن وتوليد ماان ديرو قياس تيشان يطمان كيلومتر وچرت مكالا داد شوهر كغانا بيغان دانكا كونفور بري داد كاد دقين توليدن هي وحا كو آدك هليد بيان نظيفة أوي عباهن وحانا دادكا سي أي أوبد باديان نلوشة دو أي بيكا بادي قوبيان برتماها وبيغي شبه اللي أو حيليغان هابان ايا أو بيهو أي كادا مادين isbeddel ka xilliga awgii kuwa oo qoday godad lagu magacdaray xin oo ah gunta hoose ee wabigu in biyo ay kala soo baxaan maadaama nolosha bini'aadamku lagu saleeyay 75% in biyo ay yihiin muddo laba sano oo isxiga waxa isbeddel dad badan aanay hore u arag lagu arkay wabiga Shabeelle oo isu beddelay waddo gawaarida ay ku socdaali karaan misana buqcad lagu ciyaari karo kubada cagta sida dhacday sanadkii hore iyo sanadkan 2018 qoysas badan ayaa walaac dhanka nolosha ah ka muujinaya xaaladda biyo la'aanta ee ka taagan wabiga Shabeelle tuulooyinka qaar waxaa ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka oo ay u geeriyoodeen in ka badan 30 qof halka tir kale intaasii ka badanna ay u ildaran yihiin biyahan ayaan cabnay biyaha dabaatadooda oo leeyihiin waxaa jira meey hadda biyo horeen inuu malaay ku dhintay malaaygii awgis ogna wili si cabayno oo inay keenin karaan waa jiro amma ba shuban biyood oo keen garan shuban biyood kaasna waxa daawadeed ah in u helno eelal oo farbadan in helno amma ba aan daawo assalamu alaykum ma jirta rajo badan oo loo muujin karo dadka xilligan u baahan gurmadida binaadnimo way ugu horeeyso helida biyo nadiif ah oo ay noloshooda ku badbaadiyaan si uga badbaadaan cudurada faafaya shubanka uu qayb ka yahay aadan xuseen daawud saab tv johar